nabadoon abdi nuur axmed diiriyo oo ah afhayeenka beelaha hawiya kana mid ah waxgaradka soomaaliyeed ayaa marka hore u tacsiyey dadkii ku dhintay fatahaadaha webiga shabeel lagu geysta gobolka hiiraan waxa uuna ku baaqay in laga wada qayb qaato gurmadka fatahaada si dadkaasi loo badbaadiyo inaan baaq u jeedino ummadda muslimiinta guud ahaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed baaqaasna wuxuu ku wajahan yahay dhibaatada baaxadda weyn ee webiga shabeelle iyo jubba ay geysteen maalmihii lasoo dhaafay shalay saddexdii beri oo lasoo dhaafay iyo maantay waxaan ku jirnay abaabul iyo wacyigelin iyo dhiirigelin iyo isku dubarid ummadda soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan ummadda muqdisho iyo ummadda meel kasta ay joogtaba inaan ku wacyigelinno in dhibaatada ka dhacday hir shabeelle khaasatan beledweyne in ummaddaas loo gurmado in ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u weydiinaynaa ilaahay inuu ka qaado dhibka maantay ay dhibaatada haysata shacabkaas magaalada qadiimka ee baaxadda weyn ka barakacay ee maanta saaran geedaha iyo buuraha korkooda agab kasta oo ay haysteen guri kastay deganaayeen waxbarashadii caafimaadkii wax kasta oo ibnu aadanku ay isticmaalaan oo ay haysteen maantay ay maaragtay geed korkiisa ay ka saaran yihiin ayaa waxaan wadnay abaabul iyo wacyigelin ummaddaas in loo gurmado ah waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa isku daqnasho isku hiilin iska warqabid sidaas ayaa soomaaliya dhaqankeedu ay tahay waxa aan leenahay intii ku dhimatay fatahaadaas ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto intii ku dhaawacantana ilaahay ha u bogadhayo inta dhibaatada hantidoodii iyo wax walbo ay haysteen adduunka ku isticmaalayeen maanta cayirta ka ahna beddel qeyr qaba ilaahay ha siiyo waxaan rabnaa in shacabka soomaaliyeed meel kasta uu joogo dal iyo dabad tuulo iyo magaalo in arintaas gurmad baaxad weyn ayaa socday in lasii laba jubaaro geesaka nabadoon cabdinuur axmed diiriya ayaa waxa uu ammaanay doorka muuqda ay dowladda soomaaliya madaxdeeda uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinaya dadka uu saameeyey fatahaada webiga shabeelle waxaan leenahay marka sidaas ayaan ugu baaqaynaa shacabka waxaan rabnaa sidoo kale inaan u mahad celinno madaxda qaranka ee dalka ugu sarreyda sida ku dayashada leh ee shacabka soomaaliyeed inay ku daydaan shakhsiyan shakhsi ahaan say isku xilqaameen iyagu dalkan soomaaliya dowladda ka mas-uula laakiin inay iyagu si mutadawacnimo oo shakhsiyana dhiirigelinta ay sameeyeen waa ugu mahad celinaynaa oo si qaasa haddaan nahay odayaashii inaan uga mahad celinno rugta ganacsiga soomaaliya chamber of commerce waxaan rabnaa inaan u mahad celinno abaabulka ay culummadu wato dadka soomaaliyeed guud ahaan abaabulka ay wadaan dadka ilaahay subxaanahu watacaala wax siiyey hormuudka u ah ganacsatada ayaga dhibka ku dhaca oo mar walba ku dhacana ay qaas u tahay shacabka soomaaliyeed markii dhib uu gaaro oo dhib uu ku dhacana u daqnada na waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala wixiina ha idiin barakeeyo waxaan ognahay ganacsatada soomaaliya inay soomaaliya 30 sano ku dhawaadkii dalka uu burburku ku jiray kaalin mugle ay ka qaateen ayaga dhib qof walbo soomaaliya ee maanta $1 ama 1 maro ama kiilo bura ama kiilo bariisa ama xabad kaniniya shacabkaas dhibaataysan ku tabaruca ee ku dayasho iyo ummadda inay ku dhiirageliya oo ummadda ku dhiirageliyna waa mahad celinaynaa baaqeenna annaga maanta aan jeedinaynaa waa sidaas cabdicasaal guule